t wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijkeenan xogta shiine waan ku soo gudbinno xogaha ugu dambeeyey ee warbixinnada dunida iyo xogta caalamka ee dagaal kasta barnaamijkeennanna waxaan ku soo gudbin doonaa qodobo ay ka mid noqon doonaan xaaladda donald trump ayaa laga dayrinaya maraykanka oo qarinaya xaaladiisa culus ee donald trump soo wajahday saacadihii tegey sababta ay u qarinayaan maraykanku ayaanu idiin soo gudbin doonaa maxay tahay sababta dalka iiraan oo ah dalka isu arka hooyada shiicada dalka labaad ee ugu weyn shiicada ee aserbaidjan ay uga dhowdahay dalka armeniya iyo sababta turkigu oo ah sunni uu u taageerayo dalka aserbaidjan xog dhaba ayaan idiinsoo guddin doonaa aflagaadadii uu u geystay madaxweynaha dalka faransiisku macron ayaa dhaleecan weyn kala kulmay ummadda muslimiinta ah iyo madaxweyne farmaajo oo lugtiisii labaad ku tegay dalka eritareya iyo qodobo kale udheeri ah ayaad ku dhagaysan doontaan xogaheennan iyadoo aysan la yaab ahayn in wax kasta oo xaalada kusoo korodha donald trump dhinaca dhibaatada uusan maraykanku soo bandhigi doonin iyadooo cadaawadda xooggan ee mareykanka ay kaga furan yihiin quwadaha waaweyn wakhti xaadirkan sida iiraan iyo ruushka iyo shiinaha oo ay ku eedeysay xanuunkan inuu kasoo bilowday waxaana sabab u ah laba arrin oo kale ah cabsida tartanka military ee mareykanka iyo sidoo kale cabsida xanuunka maraykanka saameynta uu ku leeyahay ay muujinayso wakaaladaha wararka ayaa daabacay in aada uu liito trump balse ay qarinayaan maraykanku marna macquul ma aha xaaladdiisa halista ah inay soo bandhigaan mareykanku trump sabtidii ilo xogogaala ah xaaladda trump waxay xaqiijiyeen in xaaladiisa oo ahayd mid aada looga walaaco afar iyo labaatankii saac ee lasoo dhaafay iyadoo intaas ay ku dareen in siddeed iyo labaatanka saac ee xiga ay muhiim noqon doonto waxaa xiga wakaaladda wararka ee association brice ayaa soo xigatay ilo wareedyo codsaday inaan la magacaabin in madaxweynuhu oxijin dheeli ah uu ku helay aqalka cad ka hor intii aanan laga saarin waxayna sheegeen in xaaladda madaxweynaha tahay mid aada looga walaaco laakiin uu ka soo hreyn karo marka isbitaalka la geeyo intaana waxaa sii dheer ilo kale ay soo xigatay wakaaladda wararka ee reytls ayaa sheegay trump inuusan u socon waddo cad oo uu kaga soo kobsanayo cudurkani fayraska isagoo intaa ku daray in qaar ka mid a calaamadaha muhiimka ee madaxweynaha afar iyo labaatanka saac ee xiga ay ahaan doonaan kuwo laga walaaco siddeed iyo labaatanka saac ee xigana ay muhiim noqon doonto daaweyntiisa wakaaladda dalka faransiiskuna waxay sheegtay in ilo ay u sheegeen in howlaha muhiimka ee madaxweynaha afar iyo labaatanka saac ee sabtidii ay yihiin kuwo aada looga walaaco siddeed iyo labaatan ka saac ee xigana waxa ay kasii walaacsanaan doonaan xaaladda daryeelkiisa welina lama gaadhin waddocad oo loo maro kasoo kobashadiisa buuxda qiimeyntu waxay tilmaamaysaa sawirka guud ee ay soo bandhigeen kooxaha caafimaadka trump ee sheegaya inuu fiicnaa oo uu neefsanayay inay ahayd worar been abuura waxayna intaha ku dareen inuusan helin wax osijiin ah oo loogu qaaday isbitaalka dakhtarka trump conley ayaa shir jaraa-id oo uu ku shaaciyey in madaxweynuhu sooaxnimadii sabtidii uu qaatay xaalad gebi ahaanba wanaagsan wuxuuna sheegay in xaaladda shaqaalaha caafimaadku ay ku qanacsan yihiin waqhti xaadirkan akhtarka trump wuxuu intaa ku daray in maalmaha soo socda ay noqon doonaan kuwo sax ah isagoo xusay inuu xoogaa daal soo maray habeenkii jimcaha madaxweynaha horaantii sabtidii hogaamiyaha aqlabiyadda e aqalka sanadka wuxuu sheegay in uu la hadlay trump uo u muuqdo inuu fiican yahay waxaan hadda samaynay wicitaan waxtar leh madaxweynaha waxa uu muuqdaa mid hagaagsan waxaana u dhahay waxaan dareemayaa fiicnaan ayuu sheegay sanadku twitterka qoraal uu ku daabacay waxaan kala hadalnay arrimaha adadka iyo dalka la dagaalanka cudurka faafaya ansixinta garsoorka iyo xoojinta dhaqaalaha ee qoysaska mareykanka ayuu raaciyey madaxa shaqaalaha e aqalka cad ayaa sabtidii sheegay in trump uu si fiican u shaqaynayo dhakhtarkiisuna aada ugu faraxsan yahay asaamihiisa muhiimka ah waxay u xaqiijiyeen wariyaasha in trump uusan sariir saarnayn oo uu codsanayo dhokumentiyo dib o-eegista oo lagu sameeyo siyaasadda qaranka oo uu dardar gelin doono howliisii musharaxnimada trump waxa uu yidhi maanan doonayn inaan joogo qol xidhan oo ka tirsan aqalka cad inkasta oo ahayd mid ka mid a xulushooyin lama dhaafaana haddana waxaan doonayay iska hormaad xoog leh taas oo ka mid ah astaamaha hogaamiyaasha isagoo raaciyey waxaan dhowaan kusoo laaban doonaa shaqadaydii waxaana rijayn ugu jiraa rajada ugu dambeysa ee ololaha doorashada si kastao ha noqotee ma ahan wax qarsoodi ah in xaalad kasta oo halays ah oo kusoo kordha trump aysan sheegi doonin aqalka cad ee mareykanka dhanka kale xogaheenna dunidana wararka kale intii uu socday dagaalka azerbaijan iyo armeniya iiraan waxay u muuqatay inay u dhowdahay armeniya weliba taageeradeeda taariikhiga ah taas oo keenaysa su-aalo adag oo la xeeda sabaha iiran u taageertay karistaanka armenia oo u taageeri weyday shiicada azerbaijan oo weliba iiran gobol dhan ay yihiin dad kasoo jeeda azerbaijan inkasta oo siyaasada tehraan tahay in iyadu tahay hogaamiyaha caalamka shiicada ah hooyadooda halka turkiga oo sunni ah uu taageero azerbaijan waxaa xusud mudan in ku dhawaad boqolkiiba sagaashan iyo toddobo dadka ku nool azerbaijan ay yihiin muslimiin boqolkiiba siddeetan iyo shan ka mid ana ay yihiin shiico muslim ah halka boqolkiiba shan iyo toban yihiin sunniyiin jamhuuriyadda azerbaijan ayaa ah tirada boqoleyda dalka labaad ee ugu badan muslimiinta shiicada adduunka marka laga reebo iiraan aserbaijan waxaa lagu tiriyaa waddan cilmaani ah rayu rurin laga sameeyey ayaa muujisay in boqolkiiba labaatan iyo kow kaliya jawaabbixiyaashu ay yidhaahdeen azerbaijan diinta in ay tahay qeyb muhiim u ah nolol maalmeedkooda aserbaijan waxaa lagu tirayaa inay tahay daldhexdhexaad u ah iiraan turkiga iyo ruushka jukhraafi ahaan siyaasad ahaan isir ahaan iyo taarikh ahaanba luuqadda azerbaijan ayaa ah luuqadda ugu dhow ee turkiga ay wadaagaan luuqadda turkiga aserbaijan waxa ay matalaan qiyaastii boqolkiiba lix iyo toban dadka reer iiraan gobolka azerbaijan oo ku yaal waqooyiga iiraan waxa uu horey ugu dhawaaqay inuu ka madax bannaan yahay iiraan iyo aasaasaha jamhuuriyadda sanadkii kun iyo sagaal boqol afartan iyo shantii isagoo qaatay tabres oo ah caasimadiisa ka hor intaysan faragelin ciidamada iiraan iyadoo taageero ka helayay mareykanka xilligaas cali baker oo ah cilmi baare ka tirsan xarunta daraasaadka ee ku taalla ankara waxa uu leeyahay muwaadiniinta jamhuuriyadda azerbayjan waxay ka tirsan yihiin qowmiyadda turkiga sababtoo ah inta badan gobollada cusub ee la sameeyey dagaalkii koowaad iyo kii labaad ee dunida kadib taas oo ku saleysan qaran oo aan ku saleysnayn diin qarannimada ayaa ka sarreysa kuwa kale marka laga eego aragtida aserbaijan waxay ku qeexan tahay aqoonsiga qaran ee turkiga ma ahan kooxaysi shiicada sidaas darteed waxay uga dhow yihiin turkiga marka loo eego iiraan baker waxa uu yidhi iiraaniyintu uma arkaan muwaadiniinta jamhuuriyadda azerbaijan shiica daacad u ah ahlal beyt si la mid ah siday u arkaan tusaale ahaan qaar ka mid ah shiicada daacadda u ah iyaga ee jooga lugnaan ciraaq baxrayn iyagoo og saameynta iiraan ay ku leedahay aqoonsiga diimeed ee muwaadiniinta azerbaijan waxay bilaabatay labaatankii sano ee lasoo dhaafay wuxuu tilmaamay in azerbaijan ay qaadatay qawaaniinta cilmaaniga qaran oo ay dhigayso inay si buuxda uga hor imaanayso qaabdiimeedka oo ay soo bandhigayso iiraan taas oo sii dheer tahay in labada dhinac ee iiraan iyo azerbaijan middamidka kale u arko cabsi weyn sababo la xihiiraa qaabka isburinaya ee ay matalaan azerbaijan waxay joogtaa uga baqaysay siyaasadda dhoofinta gacaanka ee iiraan ee taliska iiraan sidaas daradeed waxay iska ilaalisay iiraan azerbaijan iyada oo u dhow reer galbeedka taas oo caawisay ballaarinta farqiga u dhexeeya labada dhinac gaar ahaana fikirka iiraan ee ku wajahan ruushka si loo yareeyo cadaadiska reer galbeedka cilmi baaraha xarunta ankara waxa uu sheegay in iiraan ay u dhow dahay armeniya maadaama labaduba ay ka tirsan yihiin dalaal ku dhisan diin iyo kooxaysi si ay u abaabuleen dadweynaha kiristaanka armeniya oo ka duwan asarbeyjaan khatarna kuma ahaa tusaalaha iiraan baker wuxuu sharaxay in danaha moskow dhex galeen danaha tihraan iyadoooo la wajahayo doorka turkiga taas oo loo arkay inay kula tartamayso meelaha ay ruushkuu aragto inay ka mid tahay boqortooyadii hore ee sufyeed iiraanna taariikh ahaan waxay u aragtaa inay ka mid tahay beershiyadii weyneed wuxuu intaa ku daray sidaas darteed islamarkii burburkii midooda sufiyed kadib moosku waxay door bidday in iiraan u oggolaato farqi balaadhan oo ka jira gobolka sidoo kalena in ay ka hor yimaadaan kacdoonkii sunniyiinta ee cososs iyo bartamaha aasiya marka loo eego taageerada iiraan ee armeniya waa danaha tehiraan oo ka dhan ah turkiga oo aan ka hor imanayn shiicada aserbaijaan iyo sidoo kale inay ilaalinayso armeniya danaha iiraan ee ruushka ee gobolka hogaamiyaha xisbiga talada haya ee dalka turkiga wuxuu caddeeyey in iiraan ay taageerto kiristaanka armeniya iyadoo ka baqaysa korarka awoodda dariskeeda azerbaijan marka lagu daro xaqiiqada ah in malaayiin reer azerbaijan ah ay ku nool yihiin waqooyiga iiraan oo ay ka cabsi qabto inay u dhaqaaqaan taageero fikradda ah asarbaijan sidaas darteed iiraan waxay taageertaa armeniya sabab siyaasadeed awgood marka laga hadlayo taageerada sunniga turkiga ee shiicada azerbaijan guddoomiyaha xisbigu wuxuu sheegay intani ay u wacan tahay sababta wadaninimo maadaama inta badan asares ay kasoo jeedaan dhalashada turkiga sida loo tixgaliyo turkiga iyo azerbaijan inay yihiin hal qof oo laba dal ah iyo sidoo kale sababaha dhaqaalaha sida gaaska saliidda iyo sidoo kale sababaha istaraatiijiga ah maadaama asarbaijaan tahay marin juqaafi ahaaneed bariga ee turkiga wuxuu intaa ku daray in muranka taariikhiga ah ee ka dhexeeya turkiga iyo armeniya iyo eedeymaha xasuuqii armeniyaanka ee gacantii cusmaaniyiinta hogaamiyaha turkigu meesha kumuusan saarin suurtogelnimada isbahaysiga ruushka iiraan iyo turkiga ee nigorna karbakh oo la mid ah faylka siriya laakiin ma xallin karo dhibaatada marka laga reebo kabixitaanka armeniya ee dhulka la haysto la-aanteed turkigu ma aqbali doono tallaabo kasta oo qiil u sameyneysa qashadaqabsashada nagona karbakh goobjoogayaashu waxay rumaysan yihiin in ankara oo taageerta baku ay raadinayso in ay kasbato gobolka kosess ee xaadka ruushka in ay yeelan karto kaar cadaadis ah oo xoog leh wadahadalada ay kula jirto ruushka iyo in heshiis ay kaga hesho moscow oo jira ama ku jiraan feylasha suuriya iyo libiya xogaheenna kalena dunida muslimkaah ayay si weyn u caambaaraysay hadal ka soo yeedhay madaxweynaha faransiiska macron oo uu ku aflagaadeeyey diinta islaamka golaha mujtamaca daraasaadka islaamka al-shariif ayaa dhaleeceeyey hadallada uu sheegay madaxweynaha faransiiska makron macron oo uu ku tilmaamay diinta islaamka mid ku dhisan sida uu sheegay dembiyo ka dhana bini'aadanimada isagoo si gaara ugu hanjabay dadka kasoo jeeda ama deggan faransiiska ee muslimiinta ah oo uu sheegay in tallaabo uu ka qaadi doono waxa uu ku tilmaamay hadallada aadka loo dhaleeceeyey ee mikroon oo ay ku jiraan khuddad uu ka jeediyey maalintii jimcihii labada bisha oktoobar oo ka mid ahayd hadalladiisa islaamku waa diin daafaha dunida oo dhan dhibaatooyin abuuray ugu dambeyntiina madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya mudane maxamed abdulaahi farmaajo ayaa gaadhay magaalada casmara ee xarunta dalka eritariya wafdiga madaxweynaha ayaa soo dhoweyn heer sare ah waxaa loogu sameeyey halkaasi waxaana qaabilay madaxweynaha dalka eritrea ases afawarki iyada oo labada hogaamiya ay ka wada hadli doonaan horumarinta xidhiirhka iyo iskaashiga labada dhinac booqashada madaxweyne farmaajo ee eritrea ayaa kusoo aadeysa iyadoo dar dalka dariskale a ay jabuuti isna maanta tegay ra-iisul wasaaraha hore ee soomaaliya xasan cali kheyre soomaaliya xasan cali kheyre